wlilama helinwaxaana lagu helincadaaladi wili lacagtiiabrbal lagu dilay wli waalaqaataawaa halkan lagu toogto dadka dambiilayaasha oo maxkamadaha dowladda ay ku soo xukumaan dil toogasho waa barxadda scool balusiya dadka halkan la istaajiyo xilliga toogashada waa kuwo ku sugan xaalad argagax leh waxaa maskaxdooda ku taagan shalayto waxa ay geysteen laakiin marka hore inta aysan geysanin falka dilka uma fikiraan sida maskaxdooda ay u shaqayso sikinnada ugu dambeeya ee toogashadooda toogashadii ugu dambeysay ee skhool bulusiya ayaa dhacday shalay aroorti waxaana lagu fuliyey laba nin oo midi uu ka tirsanaa ciidamada minnishiibyada oo ganacsado ku dilay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir halka midka kalena uu ahaa askari maroodi dil ka geystay degmada balcad labada dil ayaa dhacay hal maalin tobankii januwari ee au abuukar nuuraani waxa uu ahaa ganacsade ka ganacsada waxyaabaha yaryar kaasi oo lagu dilay degmada xamarweyne qoyskiisa ayaa sheegay in loo soo bandhigay diyo ama mag balse maa ay ku gacanseereen maadaama iyagu aysan qaadanin diyo waxa ay tilmaameen in ay qabaan in loo dilo qofkii qof ka dila ama ay iska cafiyaan wax ka dhexeeyana aysan jirinltiigooedky

aniga hadda ku hartaagan haddii la dilo halee dilo ama qofmilkee ka mid eh haddii la dilo diiyaana laga qaadan hala dilo qofkii dilo taasaaniidsanahaddii si kama uo u dhici lahaa dilka wiilkooda ayay sheegeen in suurtagal ay noqon lahayd inay iska cafiyaan balse wiilkooda ayay tilmaameen in loo dilay si ku talagal ah sidaas awgeedna ay ku adkaysteen in la dilo qofkii wiilkooda nafsadiisa dhaafiyey waa sida ay aaminsan yihiin reerkan haddaba maxay ku diideen qoyskan in diya ay qaataan markii qof laga dilo si la mid ah beelaha kale nin walba daa dhaqan uu leeyahay diyida sidisba orta wax biniaadanka soo dejiyi ma aha diyida waxaan ilaaha macnaaha jideeyey nabigan alayhisalaatusala nu cadeeyey diyadan waanlaoboqol halaad waay anaynu ilige maqlan soomaaliya inta aan ku noolahay wax boqol halaad laga dhiiba ma arko sababta haddii boqolkii halaad wax laa geliyo farsamo iyo manaodayaal la geliyo mawaxay noqotahay xaqii ilaahay uo gooyey إنا معنا أذن آم جيسو لبعة من جم حق السفر سبب تاوي شن إله شن صلاة ذوق هو يلي أضو أفر أكل دكتي عمل اللي متى سبحان إله جوي سامان ولا خان هذا خد يخاف كلا جديرة كان خير بدن لبعته كن تمني شن كن على سينا أتكسي هو حكينا خاب كخوف كواحد لو دلي سبب تاوي جرت واحد نين كلا عك وغير معقول حتى بين أدك شن كن شيلن هذا وحال لا شن سنسن نمن هذا حقوق أنصارنا إيه خوفك حلو قل يا تام عقول ورفضي توكن أو كو كورنيت نيكار شو كنا لغة خالي معنا وحاب الدولة دبل بوق سيف جرس نبى خوف كان العقد لغة خالي العقد تك ما بوكو جرم ورنيم حواها مسكين هذا على بتو كد إنتي بخشة أنا قبل عقوسي خالون أنا يا عقوسي ديون جذيب مسكين وحتى دتك عصر بس ما قال هذا وحلا قصة إسك مع

تاس عفشت يا أبو لا أنا دي ولية أنا ما خالد أنا عفشت خير بدن إن بدن أنا قلت ديني ويحلي قف وأعفيني <applause> ويحلي أو أختي أو مريانتي واحد كجيرته وحن مركز واحد كعفشت جري أو مركز لكن هذا عدالة دي الله حوجا سود لباتي وأنا أنا أو أو ooisaasanuaadaweli waxaa taagan sababtii keentay in askari ka tirsan minnishiibiyada uu dilo abuukar maxamed sheekh nuraani ayuu yidhi ninkan oo ka mid ah dadka ku nool xaafadda koodka ee degmada xamarweyne ee gobolka banaadir maalin uun kadib markii la toogtay ninkii dilay oo lagu magacaabeeyey qaasim ducaale ilaa saddex kun oo gaarigacan oo ah ganacsiyada yaryar ee aan diiwaan gashneen ee degmada xamarweyne ayuu sheegay in laga qaado lacagtaasi shanta kun oo aan la ogeen halka la geeyo maadaama maxkamadda laga hor caddeeyey in lacagta shanta kun ee loo dilay nuraani aysan ahayn mid ay ka war qabto dowladda hoose maadaama ganacsigiisa uu ahaa mid aan diiwaan gashneen laakiin cadaalad wili lama helin waxaana lagu helin cadaaladdii wili lacagtii shantii kunoo abribal lagu dilay wili waa la qaataa qasladii dowladdana ma gashaad tidhaahdeen yaa haddee waxaa macquul ah qof kale inuu u dhinto qof kale in loo dilo ayaa macquulah maxaa yeelay wili adalada lama hayo waxaa la rabaa dawladda hadday ogaatay lacagtan inaysan dawlada gelin inay joojisaal rabe ama dadka ay ka qabato aa b ilaa sadde kun oo gaari gaan laga aadaa maalin walba hal dolar laga aadaa marka macquul ma aha dee adaaladaas hesheen inaadtira adalad ang m ark b laba goorba abrimo waa dhiman lahaa waktigiisuu dhintay inkaadhan wakhtigiisuudhinta laakiin waxaa la rabaa wixii in laga hor tago oo la joojiyo wili ma joogsani lacagtii waa la qaadaa wili toogashadii kaasim ducaale ee khisaastii nuuraani iyo xasan juule oo isna horay degmada balcad ugu dilay marxuuma cali taliya cariif ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid wax ka beddeli kartaa dilalka bareerka ee loo geysto dadka aan waxba galabsan sakri axmed muuse t vgi shabeelle muqdisho